هدرتو وحاجرتا ان دومن يراشين اي قادين قرب جوكتا يقن عصتا دا او ما انتا تالوه ودن كان حمر او لو جينين ميلي لوغا بحنا وحاوي لو جين واينا اي كمتا هاي ان اي هايا دا مارين تا مسيوة دا اي كومرا مرسونا يسين اي قرش اي حاينين اي كو جيسو واسنو حانكا عصونا مر الله مركي دادكاس سهمين تا كودا عادة اتاقاين وان اي او اكادان دادكي اتاقاين دادكي وي رفاسيهين وإني لا إسكو أكيد دتك أوت جايان إلى المشي ومسو عدان إني يبو صبري استوستوس لا مسو عدو سيدا واحد لقى قبل لها وحكم ده دولة ده وإن أيجو جسو شرر كان فرح بدن أيكو قبسنا يسا هتلا ده قالقة أنا وأبن شركة استيق قبسنا إني أكون بحده إن العك فرح بدن أو العك تسمانتا لقو قرب استاجي كرو إن محله جري ولا لا دين سومالي oo dibka hasto waxaan oo horantii uga tacsiyeenaa dhamaan umada Soomaaliyeed ee ku geeriyootay iyo kuwii ku waxyeeloday fatahaadada ka dhacay dalka inta kadib sida ognahay fatahaadan qasaare weyn bay geysatay haa ugu ahaatabo maamul goboleedka Jubaland Hirshabeelle South West iyo Muqdisho aan ku noolnahay haddana waa la sii kala daran yahay een sanadradii iga horeeyay waxay carabka aad ugu dhufanaayeen Hirshabeelle iyo South West laakiin waxa jirta gobol kamid ah Jubaland oo jubada dhaxalad ah oo aniga liga soo doorto Buule gobolka asaga ilaa hadertan wax laga haayo oo war ah hadaba ma jirto waayo goboladan kala wariyaa taga media laga arkaa dad ba Facebook ka soo duwa laakiin meel waxa jirta dadka ay ku go'doonsan yihiin oo ila hadartan sabir hata in laga haynin in taasna waxaan jeclaan lahaa in mar walba qof kasto soo kaco si loo ilaawin dadka ayad waay wax markii la sheegay dadka la xasuusta laakiin hadda ka amustiino in walba meesha u daran kiij laga soo doorto South West bas carafka ku qabto ki Hirshabeellan Hirshabeel bas sheegaya oo maqan dadka taasna waa codsi aan ka codsanaayo in sanatarada sharafta leh haddii aan u gudagalo soo joodintayda waxaan soo joodinayaa dawladda in ay mas'uuliyad iska saarto sida wax looga qabto looga qaban lahaa qasaaraha fatahaadada ka soo gaaran sida wax looga qaban lahaa waxa kamid ah dawladda waa in ay joojiso shirarkan farax badan ay ku qabsanayso hoteelada qaaliga ah anagoo ogna shir kasta ay qabsadaan inay ku baxdo in lacag farax badan oo lacagtaas maanta lagu garab istaagi karo in maxallihii jiray walaaladeen Soomaali oo dibka hasto in isbuuc miya masalaba isbuuc ka hor waxaan arkay waxaan dhageystay madaxweyneena dalka asagoo u baaqayo umada Soomaaliyeed oo dhahayo Soomaaliye intii aan gacan u horsan lahayn dal shisheeye ah waxay idinku codsanayaa in maxallihii jiray anaga aan isku gargaarno wuxuu Ilaahay dadku Ilaahay wax siiyay in maxallihii jiray loo gargaaro anikoo sida ogyahay idinkana ogtiin Soomaali hadaanay waxaanay dad mar walba isku gargaaro oo qofki wax haasto qof kale wax siiyo laakiin madaxweynaha sharafta leh asaga ayaa waxa laga rabaa inuu dadka u noqdo tusaale number 1 waa in uu joojiyo safaradan farad badan oo wiigiba 3 maalin 4 maalin aada intuu meel ka soo quraacdo habeenkiina gurigiisa ka casheena bataatan waa inuu joojiyo waa in uu xafiiskiisa lacag deeqo loogu talagalay maxallihii jiray ee dadkan masiibooyinka ka soo gaarto inuu asaga tusaale u noqdo si loogu dabadeeydo waayo waxa dadka hadda inta badan dhaqaalaha bixiyo waa qurbajoogta iyo ganacsatada qurbajoogta iyo ganacsatada waxay diyaar u yihiin ee mar walba u ahaan jireen oo dalkana ku dhisan in maxallihii jiray ay dadkeena garab istaagaan lacag laga soo qaado hadii la helo kalsoonida ay ku bixin lahaayeen kalsoonidaas waxaa kamid ah si loogu abuuro kalsooni lacagta ay ku bixiyaan qurbajoogta iyo ganacsatada waa in la sameeyo guddi ka kooban 7-5 guddigaas oo ay kamid noqon doonaan culimada markaan dhaadda culimada Soomaali way badan tahay culimo waxaa jirta lagu kalsoonyo oo hadii wax loo dhiibo maxaa dhihi jiray lagu aamini karo inay culimada kamid noqoto inay ganacsatadan ay ku jiraan guddiga
ina wakiil dawladda ka socdaan ama ha noqoto wasiir ama ha noqdo wax uu adiga wasaaradda ay soo appoint gareysato ku jirto iyo ururada bulshada iyo dhalinyarada oo dhaqaale aruurintaas ka shaqeyn doono deeqaha la keenayo deeqaha sida raashinka waa in lagu bilaabo meelaha ugu daran waayo waa la kala daran yahay sidaan sheegnay sida gobolka gado buale maxaa la dhahay baladweyne iyo meelaha dhammaan sida loo kala daran yahay waa in la gaarsiiyo haddeertan waxaa jirtaa dooman iyo raashin ay gadeen qurba joogta iyo ganacsatada oo maanta taalo waddankan xamar oo ilaa haddeertan lala yahay oo loo geynin meelihii looga baahnaa waxyaabihii lagu geyn waayana ay ka mid tahay in ay hay-adda maaraynta masiibada ay ku maraamarsoonayso inay qarash ay haynin ay ku geyso hadday ayaga doonta gadin raashinkana gadin rasoonka ay ugu maraamarsoonayaan inay qarash gadin inay diyaarad maanta ka bixinin ay lagu geeyo doomashaas anima garanayo maalin kasta dadka hay-adda maaraynta masiibada hoteelada ay ku qabsadaan midaad kale waxaa jira dad oo tagaayo oo dowladan ka soconaadha ama maaraynta masiibada ha noqdo ama wasaaradda arrimaha gudaha ha noqoto dadkii oo rafaadsanaya intay tagaan ay ugu soo sabar u tagaan ayagoo sacado expensive oo qaali qabaan ayagoo suudad qaali qabaan kuwaasna waxaan ka codsanayaa mar alla markay dadkaas sahmaynta ku dhacda u tagaan waa inay u ekaadaan dadkii u tagaayeen dadkan way rafaadsan yihiin waa in la isku ekeeyo dadka ay u tagaayeen ilaan meesha uma socdaan inay igu sabar iyo istustus looma socdo waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaan kusoo gabagabeynayaa ana ugu baaqaya ummadda soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay joogaan inay u gurmadaan oo ayna u kacaan dalkeena dhibaatooyinka ku jirto qof kastoo xooggiisa bixin karo kii xoolihiisa bixinaayo kii codkiisa bixinaayo iyo kii xirfadiisa bixinaayo waa inaan u kacno u gurmano caruurtan iyo habeenka soomaaliyeed oo mahadsantiin waafi aam wablikeeshin casriya oo ka qabtiraya adeegyadeeda maaliyadeed sida saad sahal efc balas xawaalad taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida waafi aab kala soo deg app store-ka ama play store-ka waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbajoogta.